kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibyaal meel kasto adduunka ka jirta soo dhawaada waxaan ahay si toos maxayga daawan saaxiib media muuqaalkii waxaan rabaa daqada u socda inaan kusoo qaato xaaladihii ugu dambeeyey wiilkiisii dacali ahaa waa wiilkii xaaskiis ku gooyay magaalada muqdisho sidoo kale daawadayaal waxay inii wadaa cod sir ah oo laga duubay si dacali walaashiisa bal hal mar aan isku soo laabano bal sii la dhegaysta codka si dacali walaashiisa laga duubay hod soo ma ogid dig cali inaad ku xukuntay dil toogasha soo ma ogid maanta walaalkaaga waa la joogtay farxada kaaga muuqatay marka maxaa filinaysaa ma laga yaaba marka maadaama hagaag codka haddaad dhegaysanayseen waxaa laga duubay siida cali walaashiis waxaan malaynayaa waxay ku hadlayso af soomaali uma baahna inaad trasled gareeyo gabadhna waxay leedahay siida cali marna ma dhici karto in la tooganayo sidoo kale waxay sheegtay in micnaha ay og tahay sida inay ayada dhimanayso sida u og tahay in micnaha uu siida cali uusu dhiman karin loo dili kara halkaa ayada marka waxa kaaga cad markaan fiirino dabaaldegyada iyo sidoo kale mudaaharaadyada ay wadaan qoyska siida cali in siida cali la toogan doone maanta baraha bulshada qibiisa kala duwan facebook iyo sidoo kale youtube waxaa aada u haystay muuqaalo laga soo duubay waqti ay sameynayeen mudaaharaad qoyska ninkiilaa siida cali iyagoo leh in siida cali aan la toogan karin dowladda aysan xaq u lahayn sidoo kale aysan caddeema u haysanin in siida cali la toogto waxay sheegeen siida cali inuusan geysanin dilka islamarkaana walaashayn lul cadciis allahu naxariiste adiga hadda markii daawanayo ma kula tahay siida cali inuu ka badbaadi doono dil toogasho isagoo maxkamadda gobolka banaadir ay ku xukuntay dil toogasho haddana isla maxkamadda ayadaa racfaan ka qaatay mar kale haddana lagu ogey mise lagu caddeeyey in haddana dilka uu geystay ma kula tahay mid siida cali badbaadi karo tan kale waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto qoyska waxaan u malaynayaa dadka hadda qoyska siida cali islamarkaana sameynaya mudaaharaadyada dumar baa u badnaayaan magaalada muqdisho caasimada soomaaliya maalin kasta waxaa lagu toogtaa wiil dhaleera ah siida cali dadka tirada badneed ee la xukumi jiray tiirka la geyn jiray kama awood badna iyo guud ahaan gobollada soomaaliya lagu toogan jiray bal iska badaayay siida cali wuxuu isagu sameeyey wax sameeyey oo wiil soomaalida ma jirto waddada islamarkaana uu furay ah in gabar soomaaliyeed oo walaashaa ah intii lagu daray ilmo caloosha kugu waday inaa abaalguud uga dhigtaa iyadoo uur ah inaad intaa baansiin raadisid aad gubtaa weli ma aysan dhicin wiilka maanta loo doodayee de leeyahay cadaaladha loo raadiyo waa wiil noocaas ah falka noocaasna wuu geystay hadda haddii hooyadiisii ahaadi laheed wayba hadashay oo muuqaalo badan baa halkan ka fasaxay haddii ahaan laheed oo iyadu micnaha mowqifkeeda aan u fiirin lahayn oo kaleeto waxaan dhihi lahayn waa hooyo soomaaliyeed oo ismarkaana wiilkeeda la doonaya in la dilo xaq bay u leedahay inay doodo waa hooyo hooyo micnaha xanuunka ay dareemayso la yidhaahda wiilkaada waa la toganayaa maalmaha soo socda waan dareemi karnaa bal ka waran marka waxaasoo dumaroo saa u tiri badan dhalinyartaa yare quruxda barada mustaqbalka wanaagsan leh ee aad ku tiri badan ee laga soo dhaadhacsiyey fikir ah in siida cali uu dembi geysanay waxaa kaloo iyadana meesha ku jirtaa shale markii siida cali la xukumay aabaha dhaliluul cabdiciis waxa lagu qaaday gaari qoyska wiilkani waxay aabe cabdiciis ku heystaan siduu micnaha gaari u raaci karaa gaari cabdibilow ciidan saariha sida intii la qaado gurigiis lagu geyn karaa optionka yaa iskale horta qofka optionka isagaa iskale go-aanka isagaa gaari karaa mid asaga uu leeyahay gaari uu raaci karaa mid ay dowlad leedahay uu raaci karaa laakiin ma ahan in laysku lifaaqo kiiskan dilka ah iyo wiilka la toogan rabo dhibka geystay iyo ninkaas odayga soomaaliyeed ah in arrinta isku dhaqma aha odaygan micnaha xaq buu u leeyahay gabadhiisi baa la dilay oo weliba si arxan daran loo dilay hadduu istaago anigu mag ma rabi saddexda wadee alla subxaana watacaala uu diiday mid ka mid a hadduu diido uu yidhaahdo anigu waxaan ku qancaayo keli ah
in wiilkani gabadhayga dilay ee qaabka oo dhaqmay shalay aan waalid u ahaa hadduu ixtiraami waayey anigu waxaan ku qancaa shareecada islaamka saddexdu ilaah subxaana watacaala diday mid kamid aan ku dheganahay xaq buu u leeyahay nin kastoo micnaha la dulmiyey oo waalidkiisa mis sidoo kale isaga waalidkiisa la dulmiyey inuu saa dhow waa waajib saaran oo xaqa weeyaan haddii marka maxkamadda gobolka banaadir ay cadaalad samaysay oo wiilkani dhibaatadu sameeyey la doonay in micnaha alla subxaana watacaala si ugu naxariisto laga jaa'isiiyo isagu maanta awood ma lahan shalay fikir qaldan buu qaatay maanta wuxuu leeyahay aniga dambi ma gelin xaaskiyga ma guwin waa isaga siduu micnaha jecel yahay weeyaan decisionka shalay u qaatay iyo fikirka xumaa ee shalay u qaatay gabadha ku dul maanta ku taagan yahay qofka hadduu mar qalad geysto lama ogolaan karo in mar kale uu qalad u geysto shalay maskaxdiisu micnaha isku maamulay ficilka dee gurnacaanaysaa buu sameeyey oo dilka ah maanta dii la yidhaahdo war dambi maadan gelin waan ku taageeraynaa aayadaha qur-aanka micnaha dabamaraynaa orodoo iska baxa dii la yidhaahdo oo tiisa loo yeelo beri muxuu samayn karaa tani mid ku xun buu samayn karaa marka waxaan leeyahay waxa weeyaan qoyska sida cali runtii waa xanuun aniga xitaa shaqsi ahaan waan dareemi karaa oo la yidhaahday wiilkii waa la dili karaa laakiin ha ku qancaana qur-aanka alla subxaana watacaala uu soo dejiyay xaadiis ha ku qancaana shalay ninkii meesha joogay qaadimka ahaa wuxuu akhrinayey wax meelka laga soo qoray ma ahayn wax kitaabkeen laga soo qoray bay ahayd wax micnaha nabigeenu ku camal fali jirina amre bay ahayd taa ayadaa ku qancaana yaysan oon la fiirinin in wiilkoodoo keliya siday rabaan micnaha loo sameeyo aysan fiirinin taa marka hadday dhacdo tooda loo fiiriyana wax badan baa micnaha laawayo tan kaleeto magaalada muqdisho maalin kasta waa la isdilaa tani intuu sid cali dilka noocaana u geystay dhacdooyinka noocan oo kaleeta aaday usoo bateen oo hal iyo laba ma ahan dadka naftooda waxay doonayaan in dadkii dulmiyaan loogu cadaalad sameeyo in micnaha tiirka la geeyo kiisas waxaa jira kiiska sid cali uu hortaagan yahay sida kiiskii wiilkii macalinkaa ee ardigiisa uu dilay sidoo kale isla magaalada muqdisho waxaa ka dhacday xaafadaha magaalada muslimeed qayb ka mid wax ka dhacday in nin uu in gabar ay ninkeeda gubtay ninna micnaha xaaskiisa uu dilay macnaha dhacdadaasi ilaa hadda micnaha lama furin dhacdooyinka noocaas dhaceen micnaha kiisaskooda lama furin sababaha aan dhihi karo waxa loo furilaa si waxa weeyaan kiiska sida cali ayaa wuxuu noqday kiis micnaha dunida qabsaday kiis xitaa ajaaniibta ay ka micnaha reaction ka bixiyaan marka kiiska hadduu dhamaado wiilka kiiskiisa inay xitaa soo gabagabaysaane boorarka aad la wareegaysaan taa iska daasaan waxaa dhahdaan war waan ku qanacsanahay maxkamadda waxay soo saartay sidaa dhaha inaguna micnaha dehaas mashquulina inagu micnaha dembigana soo jiidanina waxay maxkamadeenna iyo sidoo kale ninkaa qaadimka wanaagsan ee shalay sidaa aragtay wuxuu akhrinayay cilmiga ilaah subxana watacaala baray ee xaqa ka hadlayey wuxuu micnaha noo soo saaray aan ku qanacno saaxiib yaal runtii waa nigi mahad celinaya sida qurux badan iyo daawataan igu xirintiin hadday tahay mar koowaad oo channelka mis muuqaalka kusoo garaa kaa codsanaya inaad ku sabirto ka mid noqoto kumnaan kun ay waxna haddii hore jigteen aad ayaa u mahadsantahay.